xarunta heemabukis ee daabacda manhajka Somaliland oo maanta qayb ka ahayd sharaayigii kala duwanaa ee ka soo qayb galay carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo laga furay magaalada Burco ayaa waxay ku soo bandhigtay carwada adeegyada kala duwan ay bixiso. Waxaana halkaasi si gaar ah ugu soo bandhigtay bugaa kala duwan oo cilmiya iyo sidoo kale agabka waxbarashada oo dhammaystiran. Injineer Maxamed Axmed Daahir oo ah maamulaha xarunta heemabukis ee magaalada Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada iyo sidoo kale qiimo dhimista ay shirkaddu u samaysay macaamiisheeda kala duwan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20/1/2021 waan ku sugannahay hotel Daalo ee magaalada Burco oo ay ka socoto carwada sagaalaad, carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland, annagoo ah shirkadda wadaniga ah heemabukis. Waxaanu halkan kaga qayb gelaynaa waana soona bandhigaynaa bugaagta waxbarashada iyo bugaagta aqoonta guud iyo stationery-ga kala duwan, agab waxbarasho dhammaantii oo aanu qiimo dhimis heer sarreeya ku samaynay, iyo weliba nasiib oo qofkii qiimaha $50 gaadha alaab gaadhaysa hadduu iibsado uu helayo alaab qiimo sare leh tayo badanna leh oo ay ka mid tahay bugaag iyo handles. Sidaa daraaddeed waxaanu ku soo dhoweynaynaa bulshada reer Somaliland, bulshada gobolka Togdheer, bulshada degmada Burco halka kan oo aanu leenahay soo dhowaada dhammaantiinba. Waxaan idiin haynaa alaabtii oo heer sare ah, bugaagtii oo heer sare ah, stationery-gii oo kala duwan, hadday tahay kuwii caruurta, kuwii xafiisyada, kuwii caafimaadka. Waxa kale aanu haynaayo farxad noo ah maanta inaanu hayno bugaagtii caafimaadka guud ee dhakhaatiirta. Waxa kale aanu haynaa bugaagtii cilmiga guud ee kala duwan oo sayniska, qalabkii laabka, qalabkii gadaashida yaalla oo skeletonkii laga baranayay caafimaadka. Sidaa daraaddeed dhammaan bahda waxbarashada jecel, hadday tahay ardayda, hadday tahay akhristayaasha, qoraayada, waxaan ugu bashaaraynaynaa uguna baaqaynaa inay ku soo dhowaadaan heemabukis Burco, hotel Daalo, hoolka weyn 7 soconaysa. Waxaan leenahay yaanay kaa dhammaan alaabta tayada leh ee soo dhowaada MMTV Khaalid Bakayle iyo saaxiibkay waan soo dhoweynayaa iyagana. Waxaan leenahay soo dhowaada dhammaantiin bulshooyinka gobolka Togdheer. Waxaan ku soo dhoweynaynaa carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ee ka dhacaysa gobolka Togdheer. Haddaanu nahay heemabukis, waxaan ku soo dhoweynaynaa bulshada gobolka Togdheer gamco furan. Waxaan samaynay qiimo dhimis 300% ah oon ku soo dhoweynaynaa oon jecelay inay ka faa'iidaystaan bulshada gobolka Togdheer iyo reer Somalilandba. Waxaanu shaqaynaynaa 7 cishaba insha allah, waa shaqaynaynaa 7 subaxnimo ilaa 9 habeenimo insha allah. Waxaan doonaynaa inay ka faa'iidaystaan bulshada gobolka Togdheer, aan ugu boogadaynaa bahda akhriska, bahda aqoonta, bahda waxbarashada, agabkii oo dhammaystiran. Waxaad ugu kaalaysaa Daalo insha allah hotel.